xafladeena ayaynu gudageli doonaa, weliba xafladii aan oranne dooda halkan ay martida inoogu yihiin murashaxiinta Xuseen Ibraahim Askar iyo Maxamed Jaamac Koodboor Shiine. Xuseen Ibraahim Askar waxa uu taagan yahay ama uu tartamaya ama ugu ordayaa jagada xildhibaannimo ee golaha deegaanka degmada Hargeysa. Qaar badan oo idiga mid markay malaha deegaanka Hargeysa maqlaan meel baa ugu oranaysa, bal waxaad jeclaysaan weydiin doontaan Maxamed Jaamac Koodboor Shiine, isna waxa uu ordayaa jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada. Malaha golaha wakiiladana waxaad ku xasanaysaan markuu aasaaso kuwii kuraastaba yeeshayba, bal waa hagaag. Waxaan doonayaa haddii ee baydmo iyagu hortaa iskeen bara, iyagu waxa inoo qabanayaan bal ay inoo sheegaan, mid waliba inoo sheego waxa u degsan qorshaha uu doonayo inuu nala hor imaado. Waxaan ku horeynayaa magaalada Hargeysa oo halkaan hadda degannahay, bal Hargeysa waynu ognahay dhibteeda iyo waxyaabaha ka taagan in markaasi bal xildhibaanka u horeeya ee magaalada Hargeysa u sharaxan, gaar ahaan degmada Hargeysa, Xuseen Ibraahim Askar baan soo dhoweynayaa si uu inoogu sharaxo. Markaynu sharaxaada dhegaysano labadoodaba, kadib aynu su-aalaha weydiin doonaa. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhowo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hablaha, inamada, dhalinyarada caawa kasoo qayb galay doodan ama madashan aanu u nimi in aanu idin soo hor fadhiisano su-aalana nagu weydiisaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Magacaygu waa Xuseen Ibraahim Askar. Waxaanan u ordayaa ama u sharaxanahay jagada golaha deegaanka haddii ilaahay ka dhigo. Haddaan idii sheego waxyaabaha u kalifay inaan isu soo taago golaha deegaanka, runtii iminka dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey magaalada Hargeysa aad buu socodkaygu ugu badnaa. Mar aan sanad joogay iyo mar aan dhowr bilood joogayba sanad walba waan iminayay magaalada, taas oo aan markaan eegay isbedelada magaaladu ay isbedelayso inuu aada u socdo, haddana sidii la doonayay aanay hawluhu soconin. Magaalada Hargeysa waa magaalo aada u weyn, dad aada u fara badan baa ku nool, oo hadda lagu qiyaasayo inay 1,700,000 oo kun qof yihiin. Waxaynu aragnaa gaadiidka magaalada jooga inta uu tiro leegyahay, waxaynu ka wada warqabnaa dariiqada aynu haysanaa inta ay laaleegyihiin. Dowladda hoose waxaan filayaa waqtigii jiciir marka laga hadlayay dowladdan hoose ay timi, tani mika joogtaa waxaa la odhan jiray wax allaaliya waxay qabteen kuwa jiciir may jirin. Haddana tan iminka timi markii 8 sano iminka ay waday, dhaliishu aad bay ugu badan tahay. Anigu waxaan odhan karaa ma sidii la doonayay inay waxu qabteen, mise kulleyba in wax la qabtay. Wax waa la qabtay, meel baynu ka nimi, meelna waa lagu socdaa, laakiin sidii la rabay looma qabanin. Marka waxa haddaba isweydiintu ay tahay maanta, annagu waxaan filayaa xildhibaanada maanta taagani nasiibka ay leeyihiin waxa weeyaan iyagoo ka dheregsan baahiyaha taagan, iyagoo og shacabka dareenkooda, iyagoo aaminsan in ay wax ka qabanayaan baahida ay golihii deegaankii ka horreeyey ama ilduufa ku dhaafto ama si kalaba ku dhaaftay ay waxba ka qaban waayeen, in aanu maanta annagu nasiib u leenahay. Maanta anigu waxa aan ogahay oo aan dareensanahay baahida dhabta ah ee magaalada Hargeysa ay u baahan tahay, iyo weliba sida wax looga qaban karo. Haddaan ka soo qaato waxyaabaha muhiimka ah ee ay dadku marka ay ama qurbaha ka yimaadaan ama kuwa gudaha joogaba laba wax bay ka hadlaan oo dadka aad ugu mudan, waa wadada iyo qashinka. Waa labada shay ee marka magaalo la sheegayo ama caasimad la sheegayo ay ishu ku dhacdo. Dakhliga dowladda hoose ka soo baxaa aad buu fara badan yahay. Waxaan anigu qabaa in haddii balaan loo dejiyo si aad u wanaagsan loo maamuli karo cashuurta ka soo baxda, anigu shaqsi ahaan ma garanayo si ay u shaqayn doonto, laakiin qorshahayga ama muhiimka ii ahay waxa weeyaan haddii Ilaahay keeno golaha deegaanka Hargeysa
oo aan xildhibaanada kale soo baxayna aan doonayo waliba inaan la wadaago oo qorshahaasi sidii ugu socon lahaa aanu u suuragelino in lixda xaafadood ee Hargeysa loo sameeyo lix maayar oo degmo waliba iminka maxamed moogeyna joognaa xildhibaanada ka soo baxaya xildhibaanada maxamed moogeyna ka soo baxaya waa inay yeeshaan maayar xildhibaanada xaafadda maxamed moogeyna matalaya taa markaan leeyahay maayar yaan loo qaadan maayarkii weynaa waxa weeyaan iminka anigu waxaan ka yimi ingiriiska muddo badan baan deganaa ingiriiska waxa weeye london waxa weeyaan magaalada ku noolahay labiyo konton degmo daana qaldanayn ama saddexi konton degmo degmo waliba waxay leedahay maayar gooniya waxaa kaloo jira maayarkii weynaa ee london marka tantaa ugu socda waxa weeyaan degmo waliba cashuurta iyada ka soo baxa in dib loogu celiyo oo cashuurta maxamed moogo ka soo baxa la eego ta maxamuud hayba ka soo baxda la eego ta ka soo baxda axmed dagax degmo waliba iyadu ay lacagtii iyo cashuurtii ay bixinaysay ay dib ugu noqoto dowladda dhexana ku ilaaliso haddii ay kala dhaqaalo bataan in la kabata laga dhaqaalo badan yahay waa wax aad u fudud saasaa iminka ay markaa magaaladaasi ay ku shaqaysaa xaafad waliba markaa tartan bay kula jirtaa xaafadda kale marka bal waxaan rajaynaynaa hawshaasi haddii ay suuro gasho inaanu isku dayno inaanu balaan noocaas samayna haddii aa la yidhaha kolley su-aaluhuna dee waa idinku wixii ay weydiinaysaana waan idinka jawaabayaa aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad buu mahadsan yahay xuseen ibraahim askar kolley su-aalihii waa sii qoranteena waa idiin soo noqonayaa waxaa doonayaa in isagana soo dhaweeyo maxamed jaamac shiine koobuur oo u ordaya golaha wakiilada xildhibaanka labaad ee marka inoo taagana بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم مركورة بدو مهد ستين كسو غيب قل كهات كسو غيب كشين توتن اما وحي امد كل كينو نوكو صعبسا وحي سؤال قبا اما اسبراشو اينو اسبران اينو haddaan nahay musharaxiin u taagan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka marka taa waad ku mahadsan tihiin xorna waa u tihiin inaad wixii su-aale aadna weydiinaysaana weydiisaan ha adkaato ha fududaato inaad su-aalahana weydiisaan waad ku qanacdaan waxaan u taagannahay iyo waxaan u socodno iyo waxaad doonaysaan taasuna haddii ay suurto gasho mar kastaba dhacdo oo musharaxiinta maanta taagan iyo kuwa dambeba dooda caynkan oo kalaa loo sameeyo waxaan u malaynaya qof waliba intaan la gaarin maalinta doorashada isagoo og qofku dooranayo iyo waxku dooranayo marka laga tago sida deeinka wax lagu doorto inay iman lahayd marka taa waad ku mahadsan tihiin marka maadaama in badan ku jiray siyaasadda somalilan gaar ahaan waddanka aan joogay aan ka mid ahaa dadkii abaabulkeeda haday noqoto maamulka laanta u k ka mid ahaa waxaan aad iyo aad ugu dhareegsanaa markastaba la socday wacyiga dalku marayo xukuumadihii isbedbedelay waxay la yimaadeen wixii ka khaldamay wixii loo soo dagaalamay wixii naf iyo maalba loo soo huray wixii ka dhashay waxaynu helnay in la gaaday waxaynu doonaynay marka anigoo saa uga dhareegsan oo la socda marka waxa aan mar kastaba aan jeclaa inaan marun dadkayga iyo dalkayga usoo noqdo oo aan wax u qabto wixii aan markaa soo kororsaday iyo wixii karti ahaan aan isleewood qaban kartaa aan u qabto ta ugu weyne markaa igu dhalisay inaan soo sharaxo golaha wakiilada waa taa sharci dejintu sharci horta anu markastaba kamid taha sharci dejinta waan kasoo horjeedaa waa sharci sharci waa ka ilaahay sharci waa ka ilaahay ilaahay baa sharci inoo soo dejiyey waynu haysanaa sharci kitaabu ilaahay inoo soo dejiyey rasuul buu inoo soo diray nabi maxamed ugu dambeeyey sal allahu alayhi wasalam sida loo noolaado markaa waa laynoo sheegay sal laysu maamulo
mid kastaba waa laynoo soo dejiyey, waa laynoo sheegay. Laakiin bini'aadam baynu nahay. Waxaan anigu qabaa inaynu lunsannahay, laakiin sharciga aynu samaysanay ku maamulno Soomaaliland. Markaad eegtid siduu dhisan yahay, sida meelaha qaar ay kooto ugu xidhan yihiin cid gaara, magaalooyin gaara, sida sharcigu aanu ahayn sharci, ummaddu u siman tahay. Marka waxyaabahaasoo dhan dirsay waxaa ii muuqatay inay halkaas tahay goob aan ka qayb qaadan karo, waxna ka bedeli karo haddii Ilaahay uu guuleeyo. Marka hankayga siyaasadeed halkaas kasoo bilaabmay, waxaan doonayaa haddii Ilaahay uu guuleeyo kursiga inaan mar kastaba u taagnaado cadaaladda ummadda Soomaaliland, inaan Soomaaliland hesho cadaalad, horumar, iyo hegsigii Soomaaliland markii xornimadeeda lasoo celiyey aynu ku taamaynay, aynu doonaynay inaynu helno, gaar ahaan dhalinyarada oo ah majority-ga 75% lagu qiyaaso, oo hadda muuqata inaanay hegsigoodii iyo hamigoodii midna aan loo suurtagelin, oo la moodo inay cid gaari oo ahayd waqtigii ay siyaasadda ka nasan lahaayeen, oo loo bannayn lahaa dhalinyarada ay ku tulloolamayso, oo iyadu maamulka kolba markaa jira shaarka xukunka sidu doono u gashado. Marka anigu taasaan u taaganahay, taasaan u socdaa, idinkaan idin matalaa, idinkaan idin matali doonaa haddii Ilaahay ka dhigo waan ku guuleysto xilka. Waa xil culus, sharci samayn waayo, hadhow toole mas-uul baad ka tahay sharcigaas, wuxuu yahay adaa aakhira lagala xisaabtamaya. Marka wixii su-aal qaba diyaar baan u ahay. Aad baad mahadsantihiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaah. Aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaan Shiine, murashax Shiine aan idhaahda. Idinkaan idin siin doonaa dabcan dhinaca su-aalaha, idinkaan dhinacii noo soo wareejinaya. Kolley qofka u horeeya waay inanka ugu dambeeya xagadan waa kuu soo laabanaya adiga. Magacaygu waa Cabdisamad Kiise, ku nool Maxamed Mooge, soo dhawaada xildhibaan Maxamed Saac Koodbuur, Xuseen Ibraahim Askar. Xaafad waa xaafadiinii, waa xaafada codka ugu badan ka doonaysaan. Waxaa la doonayaa su-aalaheeda inaad u dulqaadataan oo si dhibirsan uga jawaabtaan oo aad u dhuuxdaan. Saaxiibayaal, idinkuna waa xildhibaanadiinii, qof waliba su-aashuu qabo yaanu la gabanin. Maanta aynu hor joogaan wax walba aynu weydiino oo qalbigeena ku jira. Waxaan weydiinayaa xildhibaanka u ordaya golaha deegaanka, Xuseen Ibraahim Askar. Xuseenow, waad arkaysaa magaaladii, in badanna waad sheegtay inaad kusoo noqnoqotay, wadooyinkeedana waad arkaysaa. Waxaanu kaa doonaynaa wadooyinka magaalada iyo wixii aad ka qabanayso qorsheheeda oo cad, iyo si aad wax uga qabanayso iyo muddadaad wax kaga qabanayso, saddexdaba inaad noo qorshayso. Waxaan weydiinayaa xildhibaanshiinana, xildhibaanshiinow, waxaad tegaysaa golaha sharci dejinta ee dalka oo ah tiirka saddexaad ee dalka laga maamulo. Shuruuc badan baa hortaala golahaas oo aan la baasmaarayn, oo sidii Ibraahim Cigaalo sameeyey u yaala. Waxaa ka mid a sharciga booliska iyo kala qabanaya dadka oo sharciga lama baaskarayn. Mar walba boolisku dadka way ku dacadiyaan, shacabku way ku dacadiyaan. Sharciga inaad wax ka qabataan ayaan ku weydiinaa, iyo wixii kaaga qorshaysan. Waxaa kaloo horyaala sharcigii saxaafadda. Saxaafadda madaxa badanna dowladdu inta badan way hortaagan tahay. Markaa kaana wixii kaaga qorshaysan insha allah, iyo inaad dardar geliso insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay Cabdisamad Kiise. Waxaan u dhiibi doonaa Xuseen Ibraahim Askar si uu su-aalahaasi uga jawaabo. Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdisamad Kiise, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad tidhi, waxaad ii sheegtaa wadooyinka magaalada aada u burbursan, iyo waxa kaaga qorshaysan, iyo muddada aad doonayso in aad wax kaga qabataan.
waxaan filayaa hargeysa wadooyinkeedu burburka waxa ka daran waxaan jirin nidaamkii loo oran jiray town plan in wadadu halkii ay ku habboonayd la mariyo marka waxaan su'aasha kaga jawaabayaa inaanay sanad iyo laba toona sida aynu doonanay ee ay in badan oo inaga midi maskaxdeennu ay ku fikirayso inaynu helo magaalo laamiya laho sharciyadeedu iftiimayaano in ay waqti qaadanayso laakiin waxaan kugu sheegayaa in waxyaabaha ugu horeysa haddii ilaahayna keeno oo aanu doonayno inaanu xoogga saarno inay yihiin in horta marka hore intaan wadooyinka loo gelin in halkii wadada laga sameeyey la nidaamin lahaa oo dib loo eegi lahaa magaalada halka ay wadadu kaga haboon tahay halkaanay kaga habooneyn marka aynu ogaano halka laami weyn oo qurux badan laga sameynayo in markaa dhismaheeda la bilaabo marka waxaa horta bayoritigeega ama mudnaantayeeda koowaad ay noqonaysaa in marka hore horta qorshaha la derso halkii laga bilaabi lahaa ama wadada sidii loo hagaajin lahaa laakiin waxaan filayaa inaan sanadka koowaad iyo sanadka labaadba aanay suuragal ahayn in hargeysa laga dhigo magaalo siraadantay oo laamiyo waaweyn leh oo shaaracyadu ay isweydaaranayaan laakiin waxaynu u baahannahay waqti waxaynu u baahannahay shacabka oo la shaqeeya dowladda hoose marka waxaan filayaa haddii ay shacabka iyo dowladda hoose ay gacmaha isqabsadaan cashuurta idinka soo baxdana dib la idinku celiyo in marka aad arki doontaan wixii laydi qabtay indhihiinna qaban doonaan asalaamu calaykum waan gartay xuseen ibraahim askarin anaa doonaya su-aal inaan ku weydiiyo dabcan kolley anigu waa wariyihii xidhnayaana waa weydiinayaa kolley wuxuu baa ku weydiinayaa un waxa daga maskaxda amama niyadda dadka ka dhex guuxaysa waxaa doonaya inaan ku weydiiyo goorleed waxaad sheegtay inaad samayn doontid oo qorshahaasi aad la tegi doontid xildhibaanada kale markaad soo wada baxdaan ah inaad guddoomiyaal ama mayro aad u samayn doontaan degmooyinka dehaddeerba guddoomiyaal way leeyihiin xuseen ibraahim askarow maxaa kuwaad soo wadaan ay kaga duwanaanayaan ama ay soo korinayaan waxay kuwaasi kaga duwanaanayaan guddoomiye maaha anigu taan sheegaya waa maayar ayaa lagu magacaabaya maayarkaasi marka si loo eego waa sida guddoomiyahoo kale xaafaddii laga soo doortay baahideeda ayuu ka tarjumayaa laakiin maayarkaasi awood uma laha amin guddoomiyahaasi awood uma laha cashuurta maxamed mooga ka soo baxda in uu isagu toos u ogaado oo uu yidhaahdo intaasoo cashuura ayaa xaafaddan ka soo baxday maxaa ku noqday laakiin maayarku wuxuu awood u yeelanayaa inuu ogaado cashuurta rasmigaa ee maxamed mooga ka soo baxday iyo in uu weliba kula xisaabtamo inay cashuurtaasi dib ugu noqotay xaafaddii ay ka soo baxday marka waa taa diwanaashu in cashuurtii xaafaddaa ka soo baxday ay dib ugu noqoto marka taasi waxa aan ay inoo fududaynaysaa inaanay isku darsamin cashuuru oo ta axmed dhagax laga qaadiyo ta ibraahim koodbuur laga qaadaa aanay isdhexgelin mid walba teeda la ogaado waxaynu ogaan karnaa xaafad walba dhaqaalaha ka soo baxa tartan baa imanaya waxaa la ogaanayaa xaafad walba dhaqaalaha ay soo saarto marka taasi kaga duwantay taad sheegayso mahadsantahay aad baad mahadsan tahay waxaan siinayaa xildhibaansheena soo dhow cabdisamed su-aashiisii ahayd baan ka jawaabayaa sharciga sharciga soomaaliland ee shuruucda soomaaliland ee qabyada ah ilaa waqtigii cigaal waxaa iga qorshaysan waan ogahay in shuruuc badani ay qabyo tahay oo ilaa waqtigii cigaal miiska hoostiisa yaaleen shuruuc badan oo muhiima saa kuwaad sheegtay sharciga booliiska sharciga saxaafadda musuqmaasaqa shuruuc badan baa jirta oo qabyo ah iyo qaar badan oo deehir kale oo laakiin fulintii ay ka maqan tahay waayo sharcigu haddaanay fulini jirin jiritaankiisu wax macnaa ma samaynayo marka golaha wakiiladu waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan rag nadiifa oo kuwii hore ka duwan oo ku ilaaliya fulinta inay fuliso sharcigii laakiin aniga maxamed ahaan waxa iga qorshaysan in shuruucda wixii dee anfacaya bulshadeenna hadday noqoto ilaalinta booliiska ku ilaalinta sharciga xoriyadda saxaafadda shuruucdaasoo dhan in
وحي مركا لو باهن يي آنو كشاقيو إن لباسيو إن إيسو إن إهير ميل مران هير كلان إن وحي كالي لو باهن يي شروعة قابيا أما كاما قنبا إياغان أبورتان كودي يو هير كلين تيسي آنو كشاقينو مركا مهمدة ووين كلها وكيلادو أي هيان وحويان إن الحكومة مركا شرطة حلقة كو إلاليان een taasumaanta ma jirto oo golaha wakiiladu intii badnayd waxay u xubsiibtay inay hoos tagaan madaxtooyada kolba madaxtooyada marka joogto waliba labadii xukuumadeed ee kala dambeeyay ha ugu sii liitaan een tanna imka gabiyooda walmoodeen xaraku xaraysatay een marka een ragga dadka kala soo dooranayaan ama deegaanada kala laga soo dooranayaan way ku xiran tahay een waxaan rajaynayaa inay dad wanaagsan doorka soo bixi doonaan marka ujeedadeedu ama waxaan anigu aaminsanahay ama u taaganahay waxa weeye in sharciga xukuumadda lagu ilaaliyo wixii qabyaana la dhameystiro inuu ka shaqeyno taa aad buu mahadsan yahay murashax shiine dhinaca dadka ayaan doonayaa inaan ku laabto een waalidiga soo horeeyay laakiin waxaan doonayaa in si baalaska u yara ilaaliyo dhexdhexaadnimada u ilaaliyo adaa ku xigeeya raali hab soo dhow wara een magacaygu waa muuna nuur axmed waxaan weydiinayaa xidibaan ayaan weydiinayaa su'aasha xidibaan xuseen ibraahin askar een waxaan weydiinayaa su'aashu tahay een sidee ayaa wax uga qabanaysaan degmada maanta magaalada hargeysa waxa ku badan xashiishka meel laga maro xashiish ma leh een wadadeedina waad aragteen sida u burbursan tahay maanta waxaad noo sheegtaan muddada ah xashiishka wax kaga qabanaysaan dad waxaa jira een baahan oo maga suuqeena hargeysa een ku iibiya hadday tahay een khudrad hadday tahay muus dumar fadhiistaa jira oo laga qaado cashuur sidee dadka wax loogu qabanayaa su'aashaasan weydiinayaa aad bay mahadsan tahay muna kulley waan idinkaan idisiin doonaa idinka su'aalaha kala qaybsan doonaa muna waxayna weydiisay waxyaabaha idiin qorshaysan aad ka qabataan magaalada hargeysa xuseen ibraahin askar baan ugu horreyn siinayaa soo dhow runtii waxaa jirta dowladda hoose inay leedahay baabuur xashiishka qaata laakiin iyagu aanay lahayn ay kambaniyeysiiyeen brifida ta ugu fudud ee aan muraayku u sheegaya waxa weeyaan ee aanu xashiishka wax uga qaban karnaa in horta marka hore gacanta dowladda hoose lagu soo celiyo oo ay dowladda hoose iyadu toos u maamusho xaafad walbana loo sameeyo meel weyn oo xashiishka lagu ururiyo baabuurka uu ka qaado magaalada laga saaro xaafadda la ogaado ama la arkay iyadoo xashiishka intay qaadayso bannaan ku tuurasana ganaax guudka looga saaro anigu waxaan aaminsanahay xashiishka dadkaa keena xashiishka dadkaa keena ama gurigaaga ka soo qaad ama dukaanka ka soo qaado xashiishku dad cirka kama soo daato dadkaa keena dadkuna markay arkaan in aan cid u jajaban oo ku daba socoto ama ku ilaalisa aanay jirin waxay doonaan bay samaynayaan marka haddii ilaahay ka dhigo annagu waxaanu samaynaynaa inaan horta marka hore dadka aanu siino meeshii xashiishka dhigi lahaayeen qofku marka loo fududeeyo halkii uu xashiishka dhigi lahaa haddii uu dhigi waayo uu meel qaldan dhigo markaa qofkaa dembiile ah isagana la ganaaxaya marka taasaanu haddii ilaahay ka dhigo doonaynaa inaan wax kaga qabanno waxaad kaloo tiri dadka khudradda iibiya sideebaa wax loogu qabanayaa waa su-aal wanaagsan waxaad arkaysaa suuqa hargeysa iyadoo waddadii dadku ay marayeen kaaryoone muus iyo habxab lagu iibinayo lala taagan yahay runtii waa wax aada looga naxo waynu ognahayo dadkani waa dad danyara waa qof doonaya inuu masaarifdiisi soo saaro waa qof doonaya inuu mujtamaca ku dhex ganacsado laakiin waxa dhacda marmar iyadoo kaaryoonihii ay wadaan inay intay dowladda hoose yimaadaan ay kaba daadiyaanba taasi haddaba si aanay u dhicin waxaanu samaynaynaa haddii ilaahay ka dhigo in dadkaa loo qorsheeyo meel ay ku ganacsadaan ama saribad weyn ha noqoto ama suuq kale ha noqoto laakiin inaanay dhicin in waddada dhexdeeda inta kaaryoono la dhigto muus iyo habxab lagu iibiyo oo baabuurkii uu hoonka tumo way dhacday dhowr jeer suuqa hargeysa bartamaha adigoo dariiqa maryaad hoonka tuma sad oranaysa iga kaaryoona iga leexi qofkani ganacsi buu doonayaa laakiin dowladdii hoose maxaa looga baahan yahay in ay dadkan u fududeyso meeshii ay ku ganacsan lahaayeen marka haddii ilaahay ka dhigo taana qorshahaanu ku darsanna sidii aanu dadkaa meel ugu samayn lahayn wa hagaag haddaan usoo noqdo su'aashii cabdi
أحمد عبدي ووضد يبيه أيام فيلا يعني تحسينا هاي يشغابور أوكي وضد حران وش شيء وقت بينو بحنا هاي عينو ودوين كين كدر سنو سيدنا حقا قبل هاي باهي وين بتعينو هاي سا لكن هدي عشور تكسو بحضه مجال هذا هرجيسة سيدي تهاي لوجو عليو وحن قبائلنا نباهي ذا تقولي كرنو قرشانة وباهن تهاي قرشة هذا نوين سمينا نهدي لها كديكو بيها وحن فيلا يا هرجيسة باهي ذا وين ما تهاي ستها هو بي الآن وأنا أرين آدي آت لوجو حماضو وحنوجا هاي أنت شير العق أي حتى قارم حياش أما تذكر إن عاوية أي كبحين إن بي هرجيسة لجليو oo hadana ay waxba ka suuro buwayeen imikada aynu joogno waxa la wadaa in biyihi dhulka la mariyo waxaan filayaa in imika ugu dhow dhowdahay in magaaladu ay biyo hesho hadii la hay ka dhigo aan waayo waxaan ognahay in booyada ay magaaladii Hargeysa caasimada ahay ay u dhaamiyaan taasina waa wax aad iyo aad aqligu daaanu keenin marka bal waxaynu hadii Allaah ila markaan lagu dhimaadno waxaanu eegana halka mashruucana uu marayo waanan ku daba galeynaa hadii Allaah ilaahdo aan Cabdiraxmaan Ismaan shaqaaburku waxa weeyaan umaleen ma aya dawladda hoose inay shaqaabur ballaaran ay sameyn karto shaqaaburka waxa horto laga doonayaa dawladda dhexe inay ino sameeyso marka su'aasha waxaan kaga jawaabayaa bal horta shaqaalaha imika dawladda hoose ka shaqeeya in aanu tirakoobno marka la tirakoobo la ogaado shaqaalahaasi in loo baahan yahay shaqaala dheeraada oo dawladda hoose laga shaqaaleysiyo oo baahidi magaalada abuura marka taa kala jawaabteeda wuxuu maranaya marka aanu ogaano shaqaalaha baahida loo qabo in maaragtay shaqaala dheeraada la qorto ayuu meen ku hadlaynaa way mahadsanid in kala shiina isna soo kaxayashina su'aan aan ku horeeyo su'aasha in shaqo abuurka waa su'aalaha kale waxay la xiriireen kula deegaanka in shaqo abuurka horta waxa sameysa in xukuumadda in golaha wakiiladuna waxay dajiyaan shuruucda in marka suurta gelinaya maalgashiga in shirkado kale in dalka yimaadaan inay dawlado kale yimaadaan marka anagu waxaanu ka shaqeyn doonaa inaan shuruucdi diyaarino dhiirigelin lahaa maalgashiga kuna ilaalino xukuumaddu inay shaqo abuurka sii xoojiso shaqo abuurkaasuna uu noqdo mid cadaalada oon sida mararka qaar dhacda lagu kala dooranin shaqaalaha qof iyo kartidii iyo aqoontii lagu doorto marka shuruucdii xoojin lahayd shaqo abuurka ayaanu ka shaqeyn doonaa inaan 500 oo idin ka mid ah shaqo geeyo ma taagni waydaan xukuumadda meehi company malihi waxaan u taaganahay inaan xaqaaga u doodo adiguna inaad baratid xaqaaga way dawladdu waa maxay waa maamul wanaagsan iyo qofka oo garta xaqiisa xaq kulleeyay xukuumadaas iyo xaq dawladdaas ku leedahay adiga waajib ku saaran marka dawladdu wata waajibkaaga ma ka soo baxday xaqaagii ma hesha xaqaaga hadaad weeydo in ma taqaanaa si loo doonto halka loo maro in albaabka ki furla berri adiguna aad ogaatid inaad albaabka noqotid ki furi lahaa anigu inaan hankaagii soo nooleeyo higsigaagii uu suurtagalo ayaan anigu halkan u taaganahay iyo inaan wixii xaqi ka maqan kula baadi doono markastaba adiga ku difaaco ku ordo waxaanan ku tala jiraa qorshahayga ah haddii aan soo baxo inaan xafiis ka samaysto xaafadda Maxamed Nuuri xafiiskaas oo noqon doono mid qof kasta cabasho qaba uu igu yimaado marka anuuna golaha wakiilada dhexdooda aan ka sheego cabashada sida ka jirta adduunka kan waa in qofka xildhibaanka ee baarlamaanka fadhiya wuxuu wakiil ka yahay bulshadii dooratay halkii laga soo doortay umu tagin
wax kale mushahar dan kale qofku mitelaya qofkaas oo xilka saaran yahay aniga codkaaga markaad isiisid mas'uul baa koray adan mas'uul ka ahay marka wixii xaq darre lagu hayna waanan ku doodaa ka doodaa wixii ka maqan waanan u doodaa marka adiguna waanad fahantaa xaq ka maqan iyo halka loo maraayo oonad gacmaha ka laaban adigu arkayay lagu dulmiyaayo inaanad gacmaha ka laaban oonad ka sii jeesanin kolay waa markii ugu horeysay ee baan filayaa aan murashaxiinay saynta isu soo istaagaan inaadaan waxaan diyaar u nahay su'aalo nala weydiyo idoormaaya ka dhimade laga ku wadaan idoormaaya waxa soo dhaweynaya inankaas bismillaahir rahmaanir rahiim markii ugu horeysay labada xildhibaan boo salaamaya ila koodbuur yashi maxamed jaamac سوين مقعيق هو محمود محمد حسن وحنا هاي دلني يرد الدجن حافد محمد موجي كل معلم بان هاي معلمين تنو سكير هذا البدين مركو قور رئيسا دولة هوسة وحالي لذوات دولة وقول له ضدك وده كلوسر جفر ما تبالي له تضبيبه ضدك يدا وقول له أذيك يدا waxaan loo aasaasay si adeegyada bulshada maamul daadejin loogu siiyo adeega caafimaadka iyo adeega waxbarashada iyo adeega biyaha iyo adeegyadaas oo dhan ay dawladda hoose ay bixiso xildhibaanada dawladda hoosana ay noqdaan xildhibaano dadku soo doorteen oo ay kala xisaabtami karaan waxyaabaha dawladda hoose loo aseen gareeyay ee ay dawladda hoose ay qabanayso iyagoo u maraya إلا أبورو قدي هرو مارينيت أي حافظ كستابا ليه دهي مركا داد كوحي نغانا يهان أما داد كدقمدو وحي أكوانتي بالو نغانا يهان إلا حساب تاما يهان قف كأومة تلي يهان حلبانا دو حضر كيسا مركا كوي مادان وحكوران يهان ودوين كيما نغا بربوري وحن باسدان نغا لكي وحن آدو قصلان نقلاتا إنو راو دوين كوال هجاجين يهان مو يهاني كما جوابا سيدا لو هجاجين يهان ee wadooyinka loox looga qabanayo waayahay hadaan soo soo noqdo arrinkan dawladda hoose budgetkeedu saddex meelood buu ka yimaadaa mid wuxuu ka yimaadaa ashuurta midna transferka ay dawladdu bixiso midna wuxuu ka yimaadaa IRS-ka iyo waxyaabaha dal la siinayo ayuu ka yimaadaa kama jawaabtaan xildhibaanahan walaal xildhibaanka deegaanka wadooyinka burburay sidii lagu qaban lahaa waxaa garanaysaa xildhibaanada maanta Soomaaliland jooga hadeen eegno budgetkii ugu dambeeyay ee magaalada Hargeysa waxa ka badnaa Gabiile iyo Barbaraah oo xildhibaanka dambe weydiin doono su'aal aan ugu hayo koobiyo wuxuu ahaa koobiyo 20 milyan buu ahaa hadii jeer xildhibaanadana wad aragtay dawladda hoose ashuuraad waxa hadii jeer aad aragtay iyadoo dawladda hoose shaqaalaheedii oo maxaa ku dhadaayay lacag la yahay والعقل سين واي نيمكن دولت هوسة جوغانا ما عنان حقيقا عشورتا انت بضان اي واحد عنان دولك تاسوي وضع عطاي ورطو حان تعيني دولك انو انو بدك الانسان تلابات ان سواش مكال كان كاو الدين حويان سيدابات بچت كاكو بحيا ودوين كو فربدي حي دولت انو دقالة بضان محيسو وميزانية دقران كان sideebaad marka aad ku dhiseysaan idinka oo waliba si statically ah oo figureysan noo sheegaya waxa ku baxaya iyo nidaamkaad u maraysaan inaad noo sheegtaan ayaan flash koobad ka dhigayaa su'aasha labaad ee aan dawladda hoose aan weydiinayo gudiba jirta development committee sideebaad marka aad u sameyn kartaan garoon la idin kula xisaabtamo waa iminka idinka ku dhiin lacag badan baa idinka baxday aqliga ma galeysa lacagti ma soo cishanayno waxa la qaadanaya ma taas marka maxaa sacrifice aad umada u ballan qaadaysaan ayaan odhan lahaa taas waxaan u soo degayaa golaha baarlamaanka waa sidoo sheegay koodboor waa representative for dadka ayay wakiil u yihiin waxa weeyaan dawladana de check and balance-ka saddexda ayay dhardhaar bay kamid ay yihiin Soomaaliland shuruuc badan uma dejisana oo xeerarkeedu aad bay u yar yihiin shuruucdana cid kuma daba gasho dawladda oo in enforcement lagu sameeyay
dastuurka Soomaaliland waa laga cabanayaa waxa la leeyahay dastuurka hal furo way dastuurkeenu markii la sameeyay si degdeg ah loo sameeyay oo xeerar meelo fara badan ba dastuurka ku yaalo sheegayo xeer ba qeexi doona oranaya dastuurka ma furaysan oo ma u doodaysan arkayna dastuurka furtaan talabaad in weydiinay wax weeyaan waxa jira xeer uu sameeyayna ciqaab oo la yiraahdo xeer 12 kaas waa xeer berbera iyo magaalada la yiraahdo Gabiley aad ugu xaqlinaya oo cashuurta ah waxa ka imanaya berbera burca ka soo maraya ilaa laascaanood xoolaha ka imanaya magaalada berbera lagu cashuuraa 19% ka mid ah 10% ayay magaalada berbera qaadataa oo aan ahayn dawladda hoose berbera lagu kabo oo dawladda hoose berbera budgetkay ugu dambeeyay 25 million buu ahaa waa berberi harge maxamed mooge ka yartay hargeysaleel 22 million buu ahaa dheeli ba halka ku jiray inay caasimada dhane ay hesho 22 million berbera oo yarna ay 25 million ay hesho oo wadooyin waliba intii laga musuqmaasuqay mooyaani wadooyin fara badan loogu dhisay oo aan magaalada uga baahnayn boo gawaadhida joogta iska yariyay oo ahayd in caasimada la siiyo gawaadhi fara badan ay joogto waayahay maxaa markaa taa idinka qorsheysan in xoolaha ina guuxa jooga ee xuduudda laga keenayna waxa lagu cashuuraa magaalada Hargeysa lagu cashuuraa degmada Salaxley waxba looma jaro oo degmadu waxay in 3% kamida loo jaraabay marka xidibaanka sultaan waa wadiinaya mekanismka iyo wadada ay u marayaan dowladsiin way waqtiga dadkuna waa badan yihiin su'aalahan hore ugu sii soconaya السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهد باندين سلام يا دمانتي الله بس سؤاله ما نونو حلي بانا ذو يديني ما قاعي واني مع أحمد ناتشي داما أهد ما أنت عد ذو نيسان عد كي نبغل كي بس ديت أنا أيدو كد ذو نيسان هاوينكا إدا كرياتي قرب كي نمركز تتاقنا يا هاوينكا تاي ما حايدين كقر شيسان هاوينكا السلام عليكم أهد ما سنت هاي way way dii soo socdaa qof walba waa siinaya raali ahaada raali ahaada bismillaah wa salaamantii labada xilbanaan oo salaamaya hal su'aal baan weydiinayaa xilbanaan askar oo ku socota Mustafa Ibrahim Abdullahi wala raa ah waxaan doonayaa xilbanaan inaan ku weydiyo hadii la ka dhigo dhulkii danta guudaha wax lagu hayaa weerar waliba qolada dawladda hoose imi waxaan ognahay xilligan kala goorka in blogeedii deb waa kuwi lahaa isku cadeynay lahaa anagu xiqsin baan laba blog habeen marka bal sidoo ilaalinaysa danta guud hata simbol imi marka doonaysaa inaad guri dhisato waaxda ku qusaysa waxaan sameynayaa marka ku imaadaan wax koranayaan 2 meter anu ka wadada ku raacinay noodig wax marka dhulka danta guuda sida loo ilaalinayo istaraatiijiyada oo maraysan sida loo record gareynayo ugu jiraya gacanta dawladda bal taa wax kaaga qorsheysan ma gudii assalaam aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mustafa su'aal kooban iyo waliba waqtiga uu ilaali kolay su'aalahan waxa uu badan yahay inuu xildhibaanka golaha deegaanka oo soo dhaweynaya xasiladaha iska waxaan ku horeynayaa macallin maxamuud oo runtii su'aalaha badan oo cilmiyeysan inuu weydiiyay una baahan kolayba waqti badan in la siiyo marka waqtiga inagu yar kolay waan soo yar koobayaa waxa tiri dawladda hoose iyo dadku waxa weeyaan aad bay isugu dhawayn aad isugu dhawaadaan weeyaan waa run waayo dawladda hoose marka la eego markaynu caalamka ka hadlayno mise markaynu ka hadlayno Soomaaliland iyo Hargeysa caalamka marka laga hadlayo dawladda hoose imika tusaale ahaan anigu magaaladan ka imiye London dawladdeeda hoose iyada wax wal oo ay dadku u baahan yihiin baqabta dawladda dhexe ee maaragtay wadanka xukunta waxay uga baahan yihiin ma jirto aan ahayn hadii ay kabitaan uga baahdaan mooyaane laakiin waxaan filayaa inagu inaan sida ahayn oo aan oo waxaanna sawaha way kooban tahay dawladdeena hoose waxay dadka u qabataa aad bay u kooban tahay marka taana bal waxaan doonayaa marka aanu tagno sharciiga u dejisan in aan ogaano sida hadaan wax ka bedeli karno inaanu ka bedelno haday biyo noqoto haday light noqoto haday deegaameen noqoto haday wadooyin noqoto haday xashiish wax walba
waxaa loogu talagalay in dawladda hoos qabato waana tala doonayo imika inaan dib ugu soo celino gacantii dawladda hoos hadii ilaahay ka dhigo waxaad kaloo ka hadashay cashuurta oo la iska cuno saxanka ma ahayn horto musuqmaasuqa waxa la yidhaahdaa waynu ognahay qofku marka uu halkaa tegayo ee maalintaad soo baxdo ee aad ku guulaysato adigoo musharaxa aad ku guulaysato jagadii aad doonaysay kitaabba horta gacanta lagu saaraya marka waxaan filayaa inay adag tahay qof inta kitaab gacanta loo saaray la yidhi xoolaha ummaddee lagu dhiibay ilaali oo haddana musuqmaasuqo oo cunaa waxaan u malaynayaa ka cunaana inaanu meel la gaadhaynin afrikaynu joognaa soomaalilan baynu joognaa way adag tahay si aynu u nidhaahno musuqmaasuq baa la ilaalinayaa laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu haddii aan imaado inaan xoolaha dadkana iska ilaaliyo kaan arkaya inuu xoolaha dadka cunayana aan ku qayliyo idhahdo waar jooji taasaan kuu sheegayaa waxaan usoo noqonayaa nimco axmed naaji nimcoy kolley waxaad tidhi haweenka maxamed daawuud weliba waxaa idii codaynaya baad tidhi 180 waa dumar marka maxaa dumarka idinka qorshaysan dumarka waxaa noogu qorshaysan inaanu gaadhsiino nolosha ay ku nool yihiin ta ugu sarayso ragga ka sarayso horta marka hore waayo qiimaha ay dumarku noogu jireen cid qiyaasi kartaa ma jirto marka waxaad ogaataa haddii aanu nimaadno oo uu ilaahay nagu guuleeyo inaanu iyadoo ficilo ku tusi doonno halkaanu idinla doonayno waana meel aad u wanaagsan intaasan kaga gudbaya mustafe wuxuu yidhi dhulka danta guud ee la cunayo waa run horta marka la leeyahay dan guud waxa weeyaan wax ay dadku leeyihiin waxaad aragtaan marka beero la qorsheynayo in ay dawladda hoose dan guud ka qaadato dantaa guud waxaa loogu talagalay in ama cusbitaal lagu sameeyo ama in dhakhtar lagu sameeyo ama in lagu sameeyo iskuul ama in saldhig booliis lagu sameeyo wax ummaddu wada leedahay in lagu sameeyo ayaa loogu talagalay taana waxaan kuu sheegayaa ma wixii hore la cunay mise waxaanu ku gaadhnay imika wixii hore la cunay soomaalilan cid iskama daba tagto way ku daayeen laakiin wixii imika nooleenu ku gaadhno waxaan kuu sheegayaa inaanu wax walba halkii loogu talagalay inaanu ku ilaalino danta guudna ciddii ku habboonayd la siiyo ama wixii ku habboonaa laga dhiso aad baad umahadsan tahay waxaan soo dhoweynayaa shiine waxaan umalaynayaa su-aasha xeer 12 ku saabsan ayaa baarlamanka iyo golaha wakiilada waafaqsan ama khusaysa kuwa kale laftigoodana waxbaan ka taataaban doonaa aan wadooyinka ku horeeyo walow tahay shaqo dowlad golaha deegaanka haddana dawaaqiciga jira waynu la soconaa qof waliba uu ogyahay cashuur baa laydinka qaadaa waxaan xasuustaa madaxweynihii hore malaysia berigii dalkiisu dhaqaale xumada soo food saartay ummadda wuxuu kala dooransiiyey inay dhowr sano oo mushahar la-aan ah iyo inay dayn adduunka ka qaataan inay kala doortaan ummadda waxay dooratay 6 bilood baan malaynaya mise sanad bee ummadda waxay dooratay sanad mushahar la-aana inay ku shaqeeyaan muddo sanad gudahooda ayuu waddankooda ku soo kabtay halkii ay doonayeen oo ku gaadhay iyagoon dayn cidu ku lahayn oo daynka laga qaato world bank iyo wadamada deeqda bixiya daymanka bixiya inta badan waa nooc cuno qabatayn dalkaa dhaqaalihiisa lagu curyaamiyo ama lagu controlo ama lagu hayo marka taa waxaan uga wadaa qofku horta waa inuu wataninimadiisa iyo muwaadinimadiisa fahamsan yahay cashuurtan laga qaadayo waxa loogu qabanayo inuu fahamsan yahay ma loogu qabtay haddaan loogu qaban xaq ma u leeyahay inuu ka hadlo waxaan malaynayaa may dhicin xaafadda maxamed moobe
inay marna intay soo tagtay iyagoo mid ah weydiiyeen cashuurteedii meeday ama ha mutaharaadaan ama ha isu yimaadaan ama dowladda hoose la toodaan may dhicin baa laga yaabaa. Marka adiga laftigaagu haddaan xaqaagii doonanin waa in nidaamkan inagoo markii horeba beela iska ahayn haddana nidaamkan lagu xukumo Soomaaliland ee la yiraa dimuqrasiga ayaa iska ah nin aan hadlin habarti wax ma siiso aan ciidina isu joojinayn. Marka idinkoo midaysan oo isku duuban oon reerreer lahayn maxamed moogahaan haddaa wax ku doonataan oo su-aalo ka weydiisaan dowladda hoose ninka canshuurta kaa qaaday waxaa laga yaabaa waa wax badan ba ayaa isbedeli lahaa. Wadooyinkuna uma baahna hawl badan iyo lacag hay-adayna siiyaan iyo dibadda ka yimaada. Waxaa ku filan uun daaraha waaweyn ay dhisanayaan ragga golaha deegaanka jooga iyo ragga wasiirada iyo kolba xilkaaya daaraha waaweyn ay dhisanayaan iyo waxay ku tamashlaynayaan taasoo dib laydinku soo celiyo. Waa intaa waxa idinka maqan horta taan xeer 12 waxa weeyaan waana waxaan oran lahaa waa waxyaabaha xeerarka curyaamiyey ee xaqdarrada ah ee ka jira dalka xeer 12. Markii la sameynayana cid gaar un baa samaysatay oo danaheeda ku fashanaysay ilaa iminkana way socotaa. Cid ka dooday oo u dooday in dadka loo simo xoolaha berigii hore ka yimaada bari oo dhan waxa lagu cashuuri jiray burco ma jirto. Taa aada baan ugu dhereegsanahay runtiina waxyaabaha igu dhiirigeliyay inaan ka qayb qaato inaan golaha isu sharxo golaha wakiilada. Marka taas wuxuu noqon doonaa iyo sharciyada kale qalloocan ee ku jira dastuurkeenna waxyaabahan aan ka doodi doono inoo dad xildhibaanada kale la kaashan doono iskuna dayi doono inaan bedelo inuu bedelmo waana qasab in sharciga la bedelo oo loo simo resourceka ama dhaqaalaha dalka kasoo baxa dhammaan dalka la wada gaadhsiiyo. Taasuna waxay ku imanaysaa in ninka ku metela oo ku fadhiya golaha uu ka doodo uu ku metelo uu muujiyo dareenka shacabka. Haweenka inkastoo la xidhiidhay golaha deegaanka haweenku wax kale uma baahna waa laf dhabarka bulshada markastaba dhinac kasta marka laga eego haweenku waxay u baahan yihiin inay helaan biyo nadiif ah inay helaan dhakhtar friya dhakhtar bilaasha inay helaan waxbarasho tayo leh oo ilmahooda ku aaminaan hadhowna ilmahooda shaqo helo intaasay u baahan yihiin. Taasuna waa mid looga fadhiyo golaha deegaanka iyo xukuumadda dhexe wixii kaga qayba ee ku waajiba. Marka anagu waxaan ku dadaali doonaa anigu gaar ahaan shuruucda waxaa suurtagelinaya inuu haweenku sharciga xaqooda helaan ayaan insha allah ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay ku kuleeyo. Dhalinyaradu waxbarashadu horta waxay ahayd inay bilaash noqoto, haddii aanay bilaash noqoninna ay noqoto wax yaroo qoys waliba uu awoodo. Waxyaaba iga meel yaallaan waxa weeyaan wixii suurtagelin lahaa waxbarasho bilaasha haddii dhaqaaluhu marka inoo saamaxo iyo waxbarashada dowladdu gacanta ku haysa inay ka horeeyaan waxbarashada private-ka ama dadka gaarkiiska leeyihiin. Waxaan su-aalaha ku sii soconayaa dhinaca baalaska aan leeyahay hablahan inantaasaa siinaya markii dowladdu gacanta taagtay waa idii soo laabanaya idinka. Inaka ugu dambeeya adaa ku xigeeya na taasiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan su-aalahan weydiiyo labada xildhibaan Shiine Maxamed Koodbuur iyo Xuseen Ibraahin Askar. Su-aalahanigu aan weydiinayaa waxa weeyaan hortay doodu baa jirtay laakiin anigu waxaan weydiinayaa laba su-aalood oo loo baahan yahay baahidaas oo ah mid ka maqan xaafadan aan ka soo jeedno. Ta koowaad waxa weeyaan waxaan nahay xaafad aada u ballaadhan, maxaan ku dhahdaa dowladda Soomaaliland meel taariikhaysan kaga jirta, haddii ay kaga jirtana aan helin xaquuqdeedii cid u dooda ama u meel marisa wixii ka maqan aan weli arag. Waxaan doonayaa inay noo ballan qaadaan. Ta koowaad oo ah waxaa jirta in la yidhaahdo gobolkii Daadmareed
gobolka gabiilay gobolka maxay anagu xaq ma u leenahay gobol aan iska leenahay oo madax bannaan oo naan bali gubadlana udaba fadhiisan dad badeenna udaba fadhiisana talabaadna waxa weeyaan xaafad maxamed mooge ka tirsan oo digaale la yidhaahdo oo adigu 2014kii la dejiyey oo wadadeeda inta la yidhi wada laydin sameynaya buuradabadood dad la geeyay oo maatiyo jilicsan oo buuradabadood inta la geeyay meel ay dhakhtar u soo maraan iyo meel ay gaari u soo maraan iyo meel ay booyadii xitaa biyo qaadayay ay diideen oo maxaa ku dhahday ay dadka maatida ay meel ay soo maraan intay waayeen baabuurka qofka hal qof haduu maanta reerka ka soo dhaadhaco wuxuu ku imanayaa maxamed mooge 10,000 suuqii markuu tagana 4,000 buu ku tagayaa waa xaweeyaan 14,000 buu ku tagayaa maanta waa hal qof waa reero danyara 14,000 maba soo galaan dhibaatadaas waa mid joogta oo soo noqnoqonaysa mid iyagu ku kooban maaha sidiiba dowladdu waliba ay halkii ku dhaafaysaa oo aan xil iska saarin maxaan ku dhahay wadadoodii u go'an tahay baahidoodii halkii u taalaa dee maxaa taa idinka qorshaysan baa leeyahay xaafadda iyo annaga gobolkaaba labadaba waxaan rajaynayaa inaad xoog noo saartaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi aadan maasantiin way dhinaca su'aalaha ku sii soconayaa inaan kaas siinayaa بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمامبا مقعي هو السلام الداهر محمد هل سؤال ما ويديني يا حلبان نظر سؤال شان حلبان نظر ويديني وحوي هورمارينتا كل سومين لانسر نقانو هورمارينتا ان مرق قرانا يسا واحي كتار قد قرأيسان تهي نولاش شخيرمي يقام حول غطلا واحن حلبان نظر ويديني يا maxaa idinka qorshaysan reer miyiga inaa maxay u qabataan baa idin qorshaysan maxaa nolosha ama horumarinta reer miyiga idinka qorshaysan su'aashaas quraan weydiinaya aad iyo aad buu mahadsan yahay salaad daahir axmed waa idin soo dhoweynaya waad mahadsan tahay sacday waxaad tidhi waxaanu degannahay xaafad ballaaran oo maxamed mooge la yidhaahdo oo xaqeedu maqan yahay kolley de waanu kala duwanahayo marka xaq aad sheegayso iyo tii gobolka waxaan uga tegayaa xildhibaanka baarlamaanka u sharaxan laakiin anigu ka golo degaan ahaan haddii ilaahay igu guuleeyo waxa aan doonayaa maxamed mooge inuu la mid noqdo maxamuud haybe axmed agax meewan kusoo socdaa taa degaalane xaafadan baahida ay qabtaa waa inay la mid ahaataa baahiya ay xaafadaha kale qabaan marka in wax allaaliya wixii baahiya ka maqan aan u dhammaystirno ayaan ku dadaalayaa haddii ilaahay ka dhigo haddaan u imaado digaale horta waynu u ducaynaynaa inantii ku dhimatay accidentkii dhacay iyo inanta xanuunsanasaba waa dhab anigu xaafadda digaal la yidhahda waan tegay ma jiraan wax haba yaraatee transport oo u baxaa laakiin waxa aan ku dadaalayaa haddii ilaahay ka dhigo inaanu u samayno waddada isku xidha magaalada iyo xaafadda digaale oo weliba la helo bas dadku ay raacaan oo xaafadda geeya taasaan doonayaa inaan ku dadaalo haddii ilaahay ka dhigo salaan maxaa idinka qorshaysan buu yidhi miyiga waxaan u malaynayaa su'aasha waxa ka jawaabaya xildhibaanka ee baarlamaanka anigu waa hargeysa iyo wixii quseeya ayuu maka jawaabayaa aad baa u mahadsantihi salaan baad doonayaa anigu kaa weydiiyo soo daa waxaa jira deegaano ku yaala miyiga gaar ahaan imika tusaal ahaan qotodobo oo kale deegaanada miyigu inta badan ma laha mchio ay qaybta dumarka hooyada iyo dhallaanka ma laha maxaa yagay ilimeed dowladda hoose hargeysa ma xukunto maxay ahayday qotan waxay imanaysaa dowladda dhexe ayaa taasi quseysaa ayay imanaysaa codkeedu wuu ku soo dhacaa hargeysa laakiin taa macnaheedu maaha in iyadu xukunto marka waxaan filayaa su'aashaana codku wuu ku soo dhacayaa maya sharciga dalka u yaala maaha sidaa laakiin siinayaa codbuur soo dhow xaafadda maxamed mooge iyo xaafadda digaale inay xaqdarro badan xaafadda maxamed mooge tirsanayso waan ogahay waan la socdaa horena waxaan u idhi haddii aan ku guulaysto xilka xafiis gaara ayaan ka samaysan doonaa xaafadda maxamed mooge si aan codkooda u dhegaysto iyo tabashadooda ugana doodo ugana gudbiyo golaha wakiilada
مركا محمد موجي مركز تبو حافظان دوني إن المثلو قد كوجو بدن عن كفيلايو مركا مركز تبو دو تيدا إيو وحدسون سيد وحي وحي نقول إسا إدين كا حافظ الدجالة ترحمة بدن إيو باهيدو كم وقتو وان تيجي دور تير وان أركي سيد محمد موجي أيوم باي وحلاقتها وان يكلسي ليدتها مركز تاسوا حول حولها هو وين ويا له كلها تيجانك إنه وح كخبطان أنا وح نقول شبا شروع ذو إن أنا ودات جنو أو بلارينو أي قف وال أو مواتنا مجالك هستا هكون نقول هذا وشرعك سو إلى لي حقيسي تاسا أنا نقول شبا لكن هدي أتوت إذا كنا عدين إن أوتشي إن هذه عضيسان حق بعدو اللي هنا برئي تما دانو الميس كي كرعدان وترعدان عدبان كسي حقا سايقا مقن وحاسان ترسان ايا اي دون اين اي ارد مركا تاسان او واجب سارا اينا كو قبتو هيا تبانيس هورو مرين ترميغا ترميغا اين حكومة اي حلق سارين انا قنا وحن او واجب اينا شرعيغا كارسي نو شرعيغو إلى لي حقود مركات هاسنا ومدان كشقين تونو هدي لاي كدير مشابه شينا وليه كل لبعنا دي وغير مبادي كون يشانتي مبوطي يبو حبلان قادي إن اللوح بدن سومالي لانك بدل الدولة يبلان مرشحين تبا كليس منتي محاضرة كرتاء أدقو قدر بي الله بو بشي كرتاء وعاد إن اتك بدل الدولة أرتا قفك دورانا إيو قفك وح دورانا إيو waa ku waajib in qof sax ah oo iska hubaan ay doortaan aan maanta waxaan maleeynaa halkii 2015tii aad joogteen inaydan joogin in qof walba wuxuu leeyahay background ama waxa la heli kara wuxuu yahay iyo wuxuu geeyo in umana iman anigu inaan wax ka kororsado halkan umana baahni balan aanan awoodina markastaba u fiirso waxaan raaciyaa hadaan awoodo iyo insha Allah waxaan awoodo ayaan qaban karaa waxaan ahay shakhsi laakiin codkiina ayay noqonaysaa ayaan ku qasbanahay inaan metelo wixii halkan i keenayna waxa weeyaan inaan xaqiino u doodo marka balankan aanu qaadayaa waxa weeye inaanan bari markaan soo baxo edin tayeen halka idin kaga tagin waayo anigu u jeedo kale uma bayman halka tulmiga iyo cadaaladda dalka ka jirta ayuun ba halkan ay kaantay tii uun baan doonayaa inaan idinkeedin ku heeliyo oo idin doono xaqeed ka maqan hadii Ilaahay guuleeyo waxa sheena saada waxayna weydiisay ma u doori doontaan in gobol gaar ah ismaystaan gobol gaar ah aan shaqo badan bay u baahan tahay een iyo dadaal badan iyo deegaanka dadka ka soo jeeda inay isku raacaan oo ka midoobaan laakiin een waa munaasib inay gobol aynu ka helno bariga sabab wanaag waa gobol balaaran gobol kale uu ka go'i karaa ilaa salaaxley marka ha waa waxyaabaha naga maqan deegaan ahaan aniga oo kala qaadin oo waxyaabaha naga maqan een aan doonayo insha Allah inaan awood saaro hadii Ilaahay ka dhigo sadaxsheena dhinaca su'aalahan siin doona wiilka koonahan weeriya waadii soo maqanaya qof waliba hal su'aal buu xaq u leeyahay haye yahay khadar nur magacay weeye een su'aashu kubad waxay tahay waxa tiriin waa luus si nadaafada magaalada wax isbeddel badan laga sameeyo waa nadaafada magaalada lagu soo celiya gacanta dawladda hoose oo shirkadaha local ka laga soo wareejiya dhaqanka shirkadaha local kaana maanta waa laga wado war qaba oo waxa weeye Hargeysa ka qaad oo Hargeysa u qaad oo waxaan ka warhaynaa magaalada Nasaablood intii noo jirto u weygiyaan waan astaanta dawladda hoose maxaa qorshaadka leedihiin qashinka dawladda hoose ay qaado ay magaalada Hargeysa dib ugu celiso waayo de magaalada Hargeysa qashinka laga qaadiyo dad baa ku nool meesha lagina dad baa ku nool maxay ku kala duwan yihiin labada su'aasha labaad waxa weeye isla gulaha deegaanka magaalada waxa ka warhaynaa inay dusha ka miinaysan tahay oo Brandland Merrill Bill iska taagay shirkad walba meesha uu qorsheysato ay ka taaganayso oo de aan cid u gaaminayso dawladda oo soo koonaysa master plan kastoo magaalada loo lahayn
تبرتاسا كو هبوني كتاجي ما اسكتاجي سو شركان ليركو ارنتا نام حايدي كو قرش سمان دون الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. يا دوماسي هي يحيى هي تاشان سينيا او كو سو لابن ان كاسان سينيا وانا معي وحويان احمد عبد عبد الله هل سؤال لما سؤال ودنا دوني اينا ويديو حلبان اسكر وايو حلباشين كل شرعي دجينتا ايو تيجيا مر هادو كرسي شرعي دجينتا تيجينا شرعي دجينتا ايو مركز سيو يكتد هولاها بلارنات هو دي باهيدا ماانتا كم موقتا قبل كم رود شاه اما عاصمة دا هوشو قبضان دادكو اي اركيان يبا يلاه دو قبضان وحويان دورو دوزه مركا حلبان اسكر وحان ويدينيا حلبانا waxaa jira magaalada Hargeysa xoolo farabadan oo ku dhaqan oo dhex jooga magaalada xoolaha dadka dhaqda kuma qabaan mafaa oo uga faa'iideystaan si ay uga faa'iideystaan dadka reer baadiyaha oo kale xoolahaasi baylaha bay yihiin iyaga laftooda baylaha bay yihiin baabuurta wadooyinka ku jiidha hadal u baahan dhagtoola ka dambeeya xoolahaasi magaaladiina waa caasimadiina waxay ku hayaan bil xumo iyo markaasi fool xumo oo de caasimada dhamayd ee wadanka muraayadiisa ahayd inay lo iyo adhi iyo geel ay maalmo walba ku dhex haaraan oo ay dhex wasaqdii ay dhex maraan oo ay dhex yimaadaan ay dhex joogaan waxa weeyaan mushkilad weyn marka xildhibaan askar waxaan weydiinayaa ma jirtaa boolasi adiga shakhsiyan ahaan markaa tagto golaha deegaanka haddii aad kursiga ku guuleysato wax kaaga qorshaysan ama qorshe aad la tigi doonto golahaas oo ku saabsan sidii xoolaha looga dhex saari lahaa caasimada taas waa qodob waa su-aal su-aasha labaadna waxa weeyaan waxaa jira xagga hygiene-ka dowladda hoose waxay qaabilsan tahay ilaalinta hygiene-ka iyo nadaafaddaba marka marka anigu kama hadlayo marka lay nadaafadda qashin gurista kama hadlayo waxaan ka hadlayaa xagga hygiene-ka food hygiene-ka ama cuntada ha noqoto hoteelada ha noqoto meelaha cuntada lagu iibiyo food streets-ka ha noqoto halkaa beelaha badan baa ka jirta oo ah inay cuntadii dadku ay cunayeen guryaha tegaysay ay iyaduna baylaxsan tahay oo tusaale haddaad idin soo qaato suuqa Hargeysa oo kale helibka lagu iibiyo karaatoon baa la saaraa karaatoonta habeenkii marka laga rawaxa meesha waa la laabaa halkooda iyagoo saaran baa laga tagaa magaalada waxaa jooga markaa ayadii bisadihii waxyaabahaasoo dhan baa habeenkii taabta oo wasakheeya oo markaasi taabanaya iyo xoolaha kale aynu sheegnay ee magaalada dhex joogaba waxaa dhacda dabeetana in markaasi ay dhibaato caafimaad oo aanay dadku dareensanayn ama aanay la soconay halkaa kasoo gasho cuntadii iyo hilibkii iyo khudaartii ay dadku cunayeen suuq qaawanayd maadaama aan si fiican loo ilaalin lahayn nadaafadoodii oo aan la xafidahayn iyada lafteeda maadaama ay qodob weyn u muhiima tahay oo ay cuntadii dadku cunayeen loo baahan yahay inay noqoto mid caafimaad qabta si ay bulshadu u noqoto bulsho caafimaad qabta maxaa idinka qorshaysan ama adiga shaksiyan maxaa kaaga qorshaysan markaad golaha deegaanka ku guuleysataa haddii ilaahay kugu guuleeyo boolasi ayaad doonaysaa inaad ku wajahdo arrintaas aada baad mahadsan tahay axmed cabdi qodobo badan buu tilmaamay waxaan doonayaa dhinaca hablaha maalin cidiba ka ahayn si su-aali waa idinka dhammaadeen way ina taasaa siinayaa raallihaada rag baa ku wadaya gaadhigu hayfa samaysiga hablaha siinayaa magacaygu waa sagal xasaqowdhe dadkii wax soo bartay baan ahay markaad meel CV geysato aad weydiisato wax dadku waxay ku weydiinayaan qabyaaladba imika waddankii isku bedelay dadkii wax soo bartay stiil ma haystaan dee future wanaagsan markaa dadkaa maxay idinka qorshaysa aad baad mahadsan tahay waa idiin soo laabanayaa su-aalaha waxaad moodaa dowladda hoose meelaha Hargeysaba nolosheediiba xaggaas uma badatee waxaan ku horeysiinayaa yaxye khadar oo ka hadlay inta la qaado xashiishka ayaa la geynayaa magaalada hareeraheeda sida naasa hablood oo kale ama meel kale dabeedna waa halkan ka qaad oo haddana meel kaleo dedegan yihiin gee aada iyo aad bay arrintaasi u foolxun tahay haddii ilaahay ka dhigo aanu nimaadno waxaa noo qorshaysan inaanu samayno godad waaweyn oo xashiishka lagu guro dabeedna lagu gubo xashiishku maaha inuu yaallaba oo laga tago marka haddii la yidhaahdo taasi waxa ay noogu jirtaa mudnaanta koowaad in xashiishka Hargeysa laga qaado marka la ururiyo in la gubo oona xashiishku bannaanka welin waayo dabaysha qaadaysa dadka deegaanka degan ayay dabayshaasi gaadhsiinaysaa waxaa laga yaabaa in xanuun halka ka dhashaan marka haddii ilaahay ka dhigo waa tallaabo noo qorshaysan waananu doonnaynu qaadna haddii la yidhaaho axmed cabdi wuxuu yidhi axmed cabdi cabdilaahi wuxuu sheegay in ay xoolo badani magaalada Hargeysa joogaan waa dhab anaa indhahayga ku arkay
waxaan arkay geel daaqaya magaalada gudaheeda iska daacariyo iyo loo runtii magaalada caasimadeena joognaa oo aynu doonayno inaynu la tartanno caasimada kale dalka marka waa mamnuuc in ay xoolo nooli dariiqadeena maraan maxaa hadaba taa wax laga qabanayaa haddii ilaahay ka dhigo aanu nimaadno waxa noogu qorsheysan dadka xoolaha leh in marka hore digniin la siiyo digniinta haddii ay xoolahooda kaga saari waayaan magaalada in la ganaaxo ganaaxaasoo noqonaya mid la qiimo ah neefka xoolaha halkaa jooga marka haddii ay ganaaxaana ku joogi waayaan waxay noqonaysaa in ay dowladdu xoolaha ka urursa magaalada oo loo geeyo xoolaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaalilan oo iyaga loo qalo su-aashii kale ahayd la xidhiidhi hygiene-ta oo su-aal aad iyo aad u qiimo badana oon jeclaa in su-aasha la weydiiyo nadaafadu waxa ay ka mid tahay diinteena islaamka aynu haysano annadaafatu min aliimaan waxa weeyaan haddii aynan nadaafad haysan caafimaadna ma helino waa dhab suuqa hargeysa lagu iibiyo hilibka duqsiga boodaya ilaahayaba ku keenaya hudheelada qaarkood cuntada laga cuno markaad soo gasho hudheelka gudihiisa ma geli kartid marka haddii ilaahay ka dhigo oo aanu nimaadno waxaanu saaraynaa guddi arrimaha ka shaqeeya nadaafadda magaalada ilaaliya cid wal oo wixii la yidhaahdo sameeya ama nadaafaddiina kor ugu qaada qaban weydana in ganaax dhakada laga saaro haddii ilaahay ka dhigo waana mudnaanta koowaad aadna waa mahadsantiin sagal xasan waxay tiri shaqooyin ha shaqada markuu qofku doonanayo qofku waxbartay iminka waxaa jirta in qabyaalad darteed lagu kala riixdo oo garabaysi uu jiro laakiin markaad dooranayso xubin ka mid ah ama xildhibaan golaha wakiilada ah kelmadda wakiilada marka lagu leeyahay wakiil qofkaasu wakiil yuu ka yahay xildhibaanku waa wakiil wakiil wuxuu ka yahay ciddii soo doorata marka anigu haddii aan ku guulaysto wakiil waxaan ka noqonayaa waa adiga marka saasoo kale aad shaqo doonato ee cunsurnimo lagugu soo celiyo qabiil lagugu soo celiyo qofkaad kula soo noqonayso waa wakiilkaagii kuu matalaayay baarlamaanka ama dowladda marka anigu booskan buuxinaya wakaa inaan wakiil kuu noqdo oo markaad cabasho aad ka tirsanayso xukuumadda markaad jirta ama dowladda laftigeeda uu jiro xafiis aad ku soo higsato iyo meel aad ku soo noqoto wakiilkaasoo adiga ku metela aan isagu dantiisa meesha u joogin aad baad mahadsan tahay gabagabada su-aalaha ayaa soo gaaday waa kuu soo laabanayna kanaa siinaya dhinaca hablaha mar dhowa imanayaa gabagabadii su-aalaha soo gaaday qof walaba su-aal kooban haye bismillaahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi waxda wasalaatu wasalaam ila nabiya bacda marti sharafta iyo labada xildhibaan baan salaamaya magacaygu waa maxamed xasan qowlani waxaan xildhibaanka golaha deegaanka u weydiinaya su-aashayda qof walba su-aashii ku mudnayd ayuu la soo shirtegayay xildhibaanka maadaama nina xasan qowlan ahay anugu waxaan idhalfan xeerka dowladda hoosena waxaa ka mid ah xeerka 4-iyo-10-aad noolaynta fanka iyo sugaanta iyada maxaa kaaga qorshay dhalinyarta lafteeda maadaama weynaatay macatiyaatir weyn ma leh ya wax kaaga qorshaysan malag weydiiya asalaamu calaykum waraxmatullahi aad baad mahadsan tahay dhinaca hablaha siinayaa waa usoo laabanaya wiilasha ma jirtaan umalaynayaa hablaha inaan cidoo kacayso inamadaa iskaga soconaya ina kaa u dambeeya siinaya waa idiin soo laabanayaa labadiina inanba xildhibaanada mid baan weydiinayaa xildhibaan weliba waxaan weydiinaya ninkaa golaha deegaanka maadaama oo laga hadlay wadooyinka hargeysa inay burbureen mid kalea jirtaa xildhibaan oo ah inay wadooyinkii nagu yar yihiin talabaad marka laga hadlayo xaafadda maxamed moogiyo maxamuud haybe oo aynu xilli roobaad ku jirno biriishadii hargeysan inagu yar yihiin maxaa kaaga qorshaysan biriishka ku yaala jaamacatulbeder lagu xantay inay dowladda hoose joojisay maxaa kaaga qorshaysan baan ku leenay kaasaga
إن وقت لبعض ما دام إنه حل الروبات كتيرنو تركوا الوالن يقدر بتشوف كتبها دوح حرجيسة أيضا محاك هاي أخر شيء صن لبعض أسمه بودينا حل بان أدي أدنى وما سنتين السلام عليكم ورحمة الله أدنى ما سنتين هاي بولد هي سؤالها حتى كيف كيف دي بقى كتير أول نصيب كاني وراها إن إلى كراسينا يعني على قصة أركع إسكرا على أرك سأركع أوكسينا يا دي كنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدي أدنى السلام يا الله ويشرح يو المحاية هيتوي مرسي شرف تكرك سوغاك الشيبا واحن ويدين يا حلوان كوكولا حديقان كا مقا عيق واحن سمحا عبدي حلوان كوكولا حديقان كا حسين أبراي أسكر واحن ويدين يا لن يرتع سوقا مقالا ذا هرقيسا وحكوي بيسا أمبا ودوين كشوكتا دولون تغوص السنكار واحن يقوها ديكتا دادكا من دغدا سريكو جرا أما وحايستا محاة كا قبانا يسا محاية هيتوي دادكا من دغدا وسيكو جرا أما أبو حقوق قبانا يسا dal yarta iyo dadka dayarta ay ku jira suuq argis maadaama ay ku filayn maxay tahay wadadii dadka ku ganacsanaya aanay ku filayn suuqii magaalada argis meelina u banaaleen ligeeyaa adina xilbanaanada aan u wareejinaya markaas ay su'aalihiina si wada diyaarsan doontaan wax soo dhawaynaya Xuseen Ibrahim Askar arinka fanka iyo suugaanta waa dawladda taalafteedu dawladda ayay xuseysaa in ay dadkani fankii iyo dhaqankii u lahaa ay dib u soo celiso waliba ay muhiim tahay in theaterkii Hargeysa ee ay lahaan jirtay la furo dibna loo soo celiyo waxaan filayaa taasina dawladda xuseysaa xildhibaanka inuu deynayna guuleed Ibrahim Ismaaciil wuxuu yiri wadooyinka ayaa lagu yaryar ee briishe badan ma jiraan maxay idin ka qorsheysan arrimaha noocaas ah waxaan ku sheegay sanadka koowaad iyo kalabaad anigu midnaba kuma oranayo Hargeysa waxaan u sameynaynaa wadooyin siraadan oo sida caalamka kala laakiin hadii ilaahay meesha nageeyo qorshaha noor dejisana waxa weeyaan inaan horta marka hore eegno bal sida la isu waafajinayo deegaanka aynu deganahay iyo wadada aynu haysano waayo waxaad aragtay halbowlaha suuqa Hargeysa ma jirto wada weyn oo la mari kara dhinacyadii oo dhan baa lagu ganacsanayaa marka talaabada koowaad ee aanu qaadanay waxa weeyaan inaan horta marka hore daraasad buuxda sameeyno waxa aanu qabanayna waxa ay tahay iyo halka ku haboon in wax laga qabto tii kale aad raacisay ee aad tiri derby chiefka iyo dadka waalan arintaas waa arin aad u muhiim ah arrinkan waan soo dhaweynayaa insha Allah hadii ilaahay nageeyana waxa aan doonayaa inaanu sameeyno dadka xanuunsanaya ee suuqa Hargeysa jooga in inta la ururiyo meel la geeyo dadka lagu dhaqaaleeyo laguna xanaaneeyo caafimaadkooda lagu eego hadii ilaahay ka dhigo derby chiefka laftooda waxa weeyaan waa dhalinyaray dhalinyaro aad u fara badan weeyaan derby chief aynu leenahay iyaga laftooda annagoo u adeegsanayna dawladda dhexe in iyagana wax qabad ama gacan loo geysto ayaanu doonaynaa hadii ilaahay ka dhigo su'aashii ugu dambeysay Xasan Maxamed Cabdi dhalinyarada suuqa joogta oo ay tacaddi ku hayaan dhalinyarada ka ganacsata suuqyada Hargeysa oo ay dawladda hoose tacaddi ku hayaan waa dhab waan arkay inama kaaryoonayaal wax ku iibinaya ama alaabo ku iibiyaan ama khudradda ku iibiyaan oo intii dawladda hoose yimaadaan ay ka daadinayaan oranayaan dariiqa ka dhaqaaqa waa qalad weeyaan taasi haddaanu anagu nibaadna haddii ilaahay ka dhigo waxaanu samaynaynaa inaanu dadka u raadino meeshii ay ku ganacsan lahaayeen oo ah meel ku habboon oo ay ka soo saarin lahaayeen masaariiftooda aad baa mahadsantiin maxamed xasan qowdhan baan u malaynayaa ayuuha soma fanka iyo suugaanta kolay golaha deegaanka ayaa ka mas-uula inay u sameeyaan tiyaatar iyo meel hidahaya dhaqanka lagu ilaaliyo lagu kaydiyo ina xasan allahu naxariisa aabihi aabihiiba abuwaan ahaay isaguna uu noqdo rag hogaamiya fanka iyo suugaanta insha allah rajaynaya gabagabadii baa soo gaarnay intaas baan doonayaa inaan ku soo gabagabeeyo ama halkaas su'aal baan siinayaa inakaas baan doonayaa inaan ku soo gabagabeeyo labada xilli waxa weydiinay miyaan lahayn strategic plan oo aanu mar dhow hadii aan soo baxdaan insha allah soo baxeen aanu idinkula xisaabtano
وأنا إذا نرحب لنا واقبتين بي واقبتين سي واقبتين دي وقت هذه سامح وعي وحن إذا كل حساب تنا ميدان لهين وهذا نوقع بسان ونقاضنا وقوله تولى إذا كل حساب تام كرو هذا سامي سي عمير شو قبحه سي عمير شو قبح لك المدة صور نق نقطة وأنا قبنا هنا وأنا سمينا هنا وأنا فضينا هنا وأنا لسا هنا إلا بكون يشم إلا 1991 إلا ما تناهستها وقفك يا حلك كده قالوا كل حساب تامي كرو وحنو بعنا هاي إن شاء الله دور كده بينو صور نقطان إن هذه استراتيجية بلان اللي هنا نوشيتان استراتيجية بلان كانوا نوكيتان مليدين استراتيجية بلان شو هالشيء اللي تعصب هادو ما هالسنتي أدي أتبع ما سنت هاي سؤال مهم ويدي لبدي نبوي ده وده قصيصة إنتي نانك بقبل كارين قف كران دور يا إن تاسر رعنا يا وديك رعلي هارسا إن تاسر رعنا يا صغير ديره لبدا قف بقصو قبل يا جودهان إن شاء الله هدي الله يرحم السلام عليكم ورحمة الله تمام والسلام يا إن تذكر مش يسكو جيمين كارها لبدا حبل بان إن وحنا دويدين لها إن ما قاعد واخذ رعته نحسن وحنا دويدين لها إن دولت وح عنده وجرا يمكن مجرا حتى دي وجرا وحنا فلما ها أو بيو كلا إلا ما نكي أن صبر فاريو كلا أنا غير إلا لأن كم هي شدة أنت بيو أحبر شدة كلا دين كسر قادنا أحبر شدة دولت وحنا قتي وح عادي هذا هو صحيح أو عن محل هذا أنا فلهاي تكون واحد دار بدين برای فتاد آخه عفمت که اتیم کس آقای نه این سگاه این محل را دا کیوی نه دولت است این هرگز کویاله هدر من تکه شکری و جواب سر حال دی کشورته این عروت آخه مهستان این قلب دی عروت اکسیژن که لگوی سگاه دی حیا باس آخه لگای آبین این دی قصی این دی کاوایا عفمت که قصی سر لکو حنا دی ویدیم محل این کتر چرا اتک قبلا نسل و نسلام لیمان أدي وما أنت هاي خضرة إن لبعض الحلبان بنسين دونا قبل قبلة لبدينا صاحر دونا إذا كو يددوينها لديك ربيح دونا صاروا حل مشرحين. إن كو حنا ويتي استراتيجية بلان محا إذا هي على أو إذا أنت يارا إن شرق الصومال كتشرا ما قلها وكيلة ما أنت تشوقا مدو شنو يتقن سنة أي فدين أي كلها فدين وحي قبتنا وين أجنا مركا أنا قرشة هاي جا ما بلان كا يجي على وح وين هدي أنا حلك كوكو ليستو نمبر ون إن أنا أدرسه شروع ذا دلك كشرتة إن أنا فهمه إن أنت عندك كفا عن سنة إمكا إن أنا كسي فهمه أنا أوجدوا هل كسر إجينا كدي لي هل كخل تاني هاي وحي جم قن مركب قطب قطب مالين كستبا وسوقاته أون كده ذو وحي دلمي إدي كوا يجودهان سمال لامبا ككوبا ذوقا كتب إلا هلو إن عرنتي شروع ذي نقدر من أو تلكو هلو شروع وده قاعدة إن مركب أجو قيب كستبا نلاش كتابنا هاي شروع داس إن لدسو أو نيكو كوبنا نينون إنتي ما أنت تاعي ملا لبيو تو قيب لبيو أفرت قيود بو قيب سما إن شرعي سومال لاني مك إن تولد مك لقى حد لي عم تدل لقى حد لي أنا إن ده إنت هاس كومك في لا مك هاس إن هوش تدي يك شقين تدي يو إن دسي تدي ويا نورت قدم كوبات إن مك هم كسو قب قبينة يعني een weyn ognahay in manta halka wax ka qaldan yihiin een idinkuna waa ogteen wax idin ka maqan laakiin ta hadii goor aan dareema idin ka maqan wax weeyaan idinku og wax idin ka maqan haddana ma jirto cod idin mideeya ama idinku samaysay digmahan u samaysta xafadahan u samaysta wax idin ka maqan marnaba ma doontaan anigu waan doonayaa inaan taa إن متلون إذا متلون دونه وحيد كم قن لكن هذا نهدي إذا إذنكو مدوبين وإذا عدكنا موتشين أو وحيد كخلتن يوحى لإذنكو هايو أيضا مركز تبا كم مدوبين أيضا كدكتو أيضا إني كديدين إن إذا سويق ميس إذا إذن توتشين ميس مركز تكو بعد وطع بالهرت إذنكو مدوبة
qofka saxda ee booskan ku haboona codkiina siiya idinkoon wax kala eegin ayaan idinkula talin lahaa. Markaa siiba dhallinyarada waa inay fahantaa waxa maanta lagu ciyaaraya waa mustaqbalkoodi, mustaqbalkaaguna wuxuu ku xidhan yahay markaad adigu midoodid ood la xisaabtantid odayga maanta ama qofka da'da ee maanta xilka haya ee doonaya inuu kursiga ku nasto. Adigu ma doonaysid qof kursiga yimi oo ku nasanaya, adigu waxaad doonaysaa qof wax kuu qabta. Nin soo daalay oo 70 jira ama 80 jira muxuu kuu qaban? Marka idinka laftigiinaba xil baad saaran, xilkiina waa inaad garataan, qofka dooranaysaa inaad ka fiirsataan. Haddii maanta xubno badan baa u sharaxaan golaha wakiilada, 15 sanena waa aad ogeydeen raggii soo fadhiyay waxay soo qabteen. Qof walba inaad san oo kale ugu su-aalo weydiisaan ood fahantaan wuxuu matalo iyo wuxuu damacsan yahay way haboon tahay. Waqtigaa inoogu xigana sidu inanku codsaday iyadoo strategic plankaygu diyaar ah, gaar ahaan anigu insha allah waan soo diyaarin doonaa wabillaahi tawfiiq. Waxaan soo dhaweynayaa Xuseen Ibraahim Askar. بسم الله الرحمن الرحيم محمد شامع طاهر سؤاشا وين ويديا ما هيدي قرشيسنا اما يدي ديارسن هدو لا يدي كل حسابتميا و ارين مهمه ويان وي جيرتا وي نو قرشيسن يهين وان نو قرن يهين ان شاء الله تعالى وانا ادي سو بندقي دونا وانا نو كل حسابتمي دونا وحن كلو ادي شيغيا انغون خيل قبن سدا ان ادي سو هور استاغني حدي ان كو غولايسننا ان ان ادي سو هور فريسنو aanu idinku nidhaahnayna weydiiya wixii aad noo igmateen ee aanu qaban weynay, waana ta ugu muhiimsan, waana ta keenta in la isla xisaabtamo. Khadra Adaani waxa ay tiri biyo la'aan baa jirta waxbarashada, caafimaadka, waa dhab biyo la'aantu xaafadan oo keliya ma haysato, Hargeysa oo dhan in yar mooyaane booyad baa biyo u dhaamisa, waana caasimadii dalka. runtii waxa ahayd inaan biyaha la soo baxno waqti hore, lacag badan baa ku baxday, laakiin iminka waxaan ogahay oo aan filayaa in ay meel wanaagsan iminka biyihii marayaan. Xaafadaha badankoodii ay gaadheen maxay ahayday beebabkii oo la wada dhigay. Aan filayana sanadkan dabayaaqadiisa haddii ilaahay ka dhigo in ay Hargeysa labada gacmood ku maydhan doonto haddii alla yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin intiina ka soo qayb gashay caawa munaasabadan aad su-aalaha nagu weydiinayseen. Haddii ilaahay ka dhigo maalintaa maalinteeda, waxaan filayaa haddii codka aan na siisaan, haddaba waa qoradii soo horfadhidan sheegaya, waa haddii codka aan na siisaan inta kale idinka maqanna aad gaadhsiisaan sidaa aanu idiin soo hor istaagnay inaanu markaan kursiga ku fadhiisanno haddii alla idmo aanu idin hor iman doonno, aan nala xisaabtami doontaan, aanu ka jawaabi doono baahidiinii aanu qabannay ama tii aanu hilmaannay idinkoo wax walba noo sheegaya waxna aan noo qarin doonin. Aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin murashaxiinta Xuseen Ibraahim Askar oo u ordaya golaha wakiilada degmada Hargeysa iyo Maxamed Jaamac Koodbuur oo isna u taagan jagada xildhibaanimo ee golaha wakiilada ee Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Murada Jeex. Guud ahaan intaas aynu ku soo gabagabaynaynaa doodii caawa, way diga mahad celinaynaa guud ahaan ka soo qaybgalayaasha iyo waliba murashaxiinta. Waxaa sidoo kale si gaar ah ugu mahad celinayaa dhalinyaradii sida weyn uga qayb qaadatay in hawshan ay qabsoonto. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta hudaalkani ama hoolkani nasiye ku yaala xafada Maxamed Mooge. Guud ahaan wabahda Bulsha TV oo ugu horeeya Cayto Mustafa Abwaanka iyo habeenta iyo qurxinta barnaamijka Axmed Cali Cabdulla Beeyo waa qalin loo idinla nabadgelyo. Aad baa idinkula mahadsantihiin.